saaka iyo dunida barnaamijka saaka iyo dunida waxa idin suurta gelisay shirkada Tawakal Express soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibadiisa iyo dhammaan adeegyada xawaalada Tawakal Express hadda u dhiib hadda ha bixise waa subax isniina bisha Maarsana waa 16 sanadku waa 2022 barnaamijka saaka idin kamaan iyo suudi hadal jira cabud waa qodobada aad ku maqli doontaan dhageystayaal waxa kamida shirweynaha wada tashiga dadka reer Puntland oo maalintii labaad ka socda magaalada Garoowe caasimadda Puntland iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay Puntland inay geed dheer iyo mid gaaban baa u fooshay xal u helka khilaafka kala dhexeeya dawladda dhexe ee federaalka mabaadi'da aasaasi ee Puntland ay u dhaxaad u yihiin midnimada Soomaaliya waxay tahay baahida keentay qabashada shirweynaha wada tashiga Puntland ee shalay ka furmay Garoowe hal sama uu noqon karaa xaaladaha taagan ee siyaasad, horumar iyo bulshaba Cabdisalaam Maxamuud Jaamac Salwe ayaa arrinkaasi noo sharixi doona gudaha ku meel gaarka ah ee doorashooyinka nidaamka xisaabta badan ee Puntland oo shalay galab soo xiray diiwaangelintii ururada siyaasadda kadib markii uu dhamaaday xilligii loo qoondeeyay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay wada dhismaha guddiga adeega garsoorka ee Soomaaliya taliyaha ciidanka xasilinta caabud waa gaashaan la sare Axmed Maxamed Guleed oo qayb labaad oo wareysaan ula yeelana ka mid ah uga hadlaya canshuurta iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin bulshada qodobada iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena subaxnimada saaka dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan anigu Cabdi Cumar Geedi ee la socodsiinaya barnaamijka saaka wuxuu idin ka imanayaa suudi hadal jira caabud waaq waxaana naga dhegeysanaysaan efemyada raadiyo hadal jira ee ku baahsan dhuludu galmudug iyo qaybo ka mid ah Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan idaacadaha aanu bahwadaagtanahay ee Somali American Radio raadiyo hadal jira codka bulshada gobolka Ohio raadiyo jirriiban iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka dunida oo dhan aad nagala socon kartaan u diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii saaka iyo dunida marka hore sawirka dunida iyo Maxamuud Cabdi Ibrahim dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mamnuucday inay dalka ay soo galaan rakaabka ka imaanaya ilaa 4 dal oo si aad u saameeya cudurka coronavirus ama COVID-19 warkan oo ka soo baxay hay'adda dulista rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sabab looga dhigay in laga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus waxaana dalalkaasi ay dowladda federaalku ay sheegteen rakaabkooda aanay ka soo deegi karin garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya ka mid ah dalalka Shiinaha, Iran, Talyaaniga iyo Koonfur Kuuriya kuwaas oo iyagu isugu jira muwaadiniinta iyo waliba ajaanibta u dhashay dalalkaasi sidoo kale waxaa lagu wargeliyay shaqaalaha iyo waliba duuliyaasha diyaaradaha in haddii rakaabka qaar ay ugu shakiyaan inuu hayo cudurkan ee qalabka raadiyaha ay kala soo xiraan howlwadeenada hay'adda dulista dowladda federaalku waxay sheegtay in ay dhigtay sameysay goobo lagu talagalay in lagu daweeyo iyo in lagu karantiilo dadka qaba xanuunka coronavirus oo caalamka ka dilaacay isla maraantaana saameyn ba'an ku yeeshay hase yeeshee dowladda federaalku kama aysan hadlin dalalka Ethiopia, Kenya oo daris la ah Soomaaliya kuwaas oo maalmo ka hor laga heray kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus magaalada Garoowe caasimadda Puntland waxaa si rasmi ah maanta ugu furmay shirweynaha wada tashiga Puntland kaas oo sida loo qorsheynayo socon doona muddo 3 isha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa furay waxana sidoo kale furitaan ka qayb galay wufud ka socda dowladda federaalka oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda qaybaha kala duwan ee dhaqanka ayaa iyana shirkan ka qayb galaya marka laga reebo qaar ka mid ah ismada waaweyn ee deegaamada Puntland iyo waliba Soomaaliya oo ka mid yihiin Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Berja Daaji Xaaji Cabdullaahi oo iyagu aan la sheegin sababaha ka maqnaanshaha shirkan. Shirkan ayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey mar uu khudbad uu ka jeedinayay ajendayaasha shirkan waxana uu sheegay in waxyaabaha diirada lagu saari doono ay ka mid tahay waxyaabihii uu qabsoomay Puntland, waxyaabaha aan qabsoomin iyo waliba arrimaha xirra dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista deegaan walba oo Puntland ah gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga xoojinta midnimada iyo cadaaladda kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga shaqo abuurka dhalinyarada iyo tayeynta adeegyada
waxbarashada caafimaadka tamarta biyaha iyo sara u qaadida kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka dhulka iyo dhulka Puntland dhinac kale waxaan u baahanahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dawladda federaalka suuragal ma aha in madaxda dawladda federaalka ka leexdan mabaadiidi lagu aasaasay dawladda federaalka ah dastuurka ku meel gaarka ah diid wa inaan tashi idin kala sameyno arrimahaas gudaha iyo dibadda Puntland ee aan soo xusay u soo jeediyo dhammaan madaxda kala duwan ee halka fadhida oo reer Puntland meel kasta ay joogto waxaan rajaynayaa waxa aan ka talineyno maanta waa danta Puntland waa danaha Puntland iyo danaha ay gaarka u leedahay waxaan rabnaa in loo qaato marka aan danaheena ka talineyno inaysan macnaheeda ahayn inaynan dawladda federaalka aynan qayb ka ahayn laakiin waxaan rabnaa qaybta aan ka nahay annagoo ka tashanay inaan la wadaagno walaalaheena kale ee Soomaaliyeed ee talada ee dalka iyo dadku naga dhaxayso inta halka fadhido waa intii reer Puntland ahayd hadday golayaasha dawladda federaal ka tirsanayd iyo hadday ka tirsanaan lahayd golayaasha Puntland iyo qaybaha kale bulshada ugu horeeyaan isimadu waa fursad qaali ah waxaan aad u rajaynayaa shirkani waxa asal u ah wada tashi wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya wada tashi ma leh danaha halka lagu gaaro ayaa waxay ku noqon doonaan dawladda Puntland wax lagu la xisaabtami doona fulintooda waxaan rajaynayaa dood caafimaad qabta oo aan qof iyo qof fiirinayn aragtiyuhu way kala duwanaan doonaan danaha goboladeenu way kala duwanaan doonaan aragtida dowladnimo ee meelaha qaybtoodu waa dhici kartaa inaan ku kala duwanaano laakiin waxaan marna ku kala tagaynin midnimada iyo adkeynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya labadaasa asal u noqon doona hagida waan garnaqsan doonaa waan xisaabtami doonaa annagoona cayb iyo caro iyo cid si gaar ah wax ugu godayn dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaguna ku tilmaamay wax aan sharci ahayn oo xaaraan ah wadahadalada la qorsheynayo inay yeeshaan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliland gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay qorsheynayaan in la sameeyo waxa loo yaqaano co-federal kaas oo ah in dawlad goboleed loo sameeyo Soomaaliya oo loo qaybsado koonfur iyo waqooyi taasina ay meesha ka saari doonto Puntland sida uu hadal ku dhigay waxana uu ku tilmaamay taasi inay tahay mid aan suurtagal ahayn oo xaaraan ah waxana uu ku soo jeediyay in wadahadal kasta oo Soomaaliland lala yeelanayo ay tahay in Puntland ay goob joog ay ka noqoto Abu Mate Maxamed Cabdi Ibrahim warka dunida inoo soo jeedinay Tawakkal Express waxay ku sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba kuwa soo kala ah adeegyada xawaalada adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa sida M-Pesa Kenya Hello Cash Ethiopia UK Post Office intaa waxaa ku dheer oo adeegyada Tawakkal Express ku sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakkal Express T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay soo degso abka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakkal Express 24 saac maalin walba iyo meel walba Tawakkal Express waagaag aan ku bilaabanay si qodobada ku dhageysanayseen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay inuu jiro khilaaf ka dhex taagan dawladda dhexe federaalka iyo Puntland kaas oo isugu jira dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin hanaanka federaalka ku dhaqanka dastuurka deeqaha dibadeed hanaanka amniga dhismaha ciidamada doorashada madaxtooyada yimidda baarlamaanka iyo arrimo kale madaxweyne Dani ayaa xoganaanta khilaafkan ka sheegay shirweynihii wadatashiga dadka reer Puntland ee shalay ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland kaas oo ay ka qayb galeen madax kala duwan oo hay'adaha dawladda Puntland hay'adaha dawladda dhexe ee federaalka siyaasiyiin kala duwan oo ay ku jiraan madaxweynayaal hore Puntland mas'uuliyiin hore raysal wasaarayaal uga soo noqday dawladda dhexe ee federaalka isimo iyo wax ku ool badan oo bulshada shirkan oo muddo dhowr maalmood socon doona sida qorsheysan ayaa muddadaasi uu soconayo looga doodi doonaa arrimaha taagan Puntland iyo kuwa dawladda dhexe ee federaalka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo shirkaasi daah furay dul istaagay arrinka khilaafka maadaama Puntland ay ahayd maamulka dawliga ah ee keliya ee aasaaskiisa qayb ka ahaa raadinta dawladnimo Soomaaliyeed Puntland waxay hormuud u ahayd dhisidda dawladda federaalka ee maanta dhisan
waxa la wada ogsoon yahay dowrki shariifka aha ee aan ka qaadanay dhismihii dawladda iyadoo la garab istaagnay maskax iyo muruq intaba muddadii urdunka ay ahayd dawladda dawladdu dhaqaalana aysan haysan Puntland waxay qayb ka qaadatay kabista miisaaniyadda dawladda federaalka ah taasoo meesha ka saartay in dawladda federaalka u dhicisowdo dhaqaale la'aan sidii ku dhacday tii ka horreysay dhinaca dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga waxay sidoo kale Puntland ka qayb qaadatay kaalin weyn iyadoo oo u wareejisay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Puntland waxay sidoo kale kaalin hormuud ah ka qaadatay diyaarinta dastuurka ku meelgaarka ah oo ay yeelato dawladda federaalka ah iyo si loo helo hanaan dawladeed oo ku dhisan sareynta sharciga Puntland waxay qayb libaax ka qaadatay dhismaha dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka si uu u dhameystirmo hanaanka iyo heykalka federaalka dalka Puntland waxay mar walba ku biirineysay muruq iyo maskax taabagelinta hay'adaha dawladda federaalka ah iyo kuwa dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka iyadoo marar badan u sameysay tanaasul si loo helo midnimo loogana baaqsado tafaraaruq iyo jahwareer hor leh kaalinta hormoonnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dawladda federaalka ah iyo dawladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan gooni ah ku wadan wanaaga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaaga iyo sharafta Soomaali idilkeed dawlad iyo shacabba waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland dhinaca kale waxaa jira caqabado ka imaanaya maamuladii soo maray dawladda federaalka ah oo aan suuragelin dhammaystirka federaalaynta darka marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwa halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed Puntland marar badan waxay wada xaajood la gashay maamuladii soo maray dawladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hanaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wada tashiga sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku meelgaarka ah mudanayaal iyo marmooyin muddadii maamulka aan madaxda u ahay talada Puntland uu hayay waxaan xoogga saarnay in aan ku qancinno madaxda dawladda federaalka ah in xal laga gaaro khilaafaadka u dhexeeya dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah sidaas si leeg waxaan wada xaajood gooni ah kala yeelanay madaxda dawladda federaalka sidii xal loogu heli lahaa caqabado goonu ah Puntland caqabado gooni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dawladda federaalka dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dawladda federaalka waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dawladda federaalka ah oo si bareer ah u hareermaray mabaadiidii lagu dhisay dawladda federaalka oo ay ugu horreyso federaalaynta dalka iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u marorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka iyo shuruucda dalka ee kale burburinta fargelinta afduubka caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeeyaan dhammaystirka dastuurka la dagaalanka argagixisada dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma taasoo loo marayo wada toosan oo heshiis lagu wada yahay waxaa la sameystay sharciyo dana gaar laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku meel gaarka taasina aan lagala sameyn maamulada dalka tashida aan lagala sameyn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka dhammaan deeqihii caalamiga ah ee soo maray dawladda federaalka ah waxay noqdeen kuwa aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin inta badan loo isticmaalo arrimo siyaasadeed mudanayaal iyo marmooyin
قولها لجاري يعقبضها عن كسوشيك يجود يدبت بكجرة وحيوب بهينه وضطشي أركتئي يجهين مرحلة صوص عطا وحنوبها أنها إن عن هرمور كسم إنه عقبضها جودها كجرة سيد مامل وناج يسلح سلاب تنكه هيرجلين تهنان كحبس بيدا بدن أو عن حد بلوني حكمين تهبك سوعلين تدلك مقن يأتكين تأمن جودها iyo la dagaalanka argagixisada baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista deegaan walba oo Puntland ah gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga xoojinta midnimada iyo cadaalada kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga shaqo abuurka dhalinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada caafimaadka tamarta biyaha iyo sare u qaadida kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka dhulka iyo dhulka Puntland dhinac kale waxaan u baahanahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dawladda federaalka suuragal ma aha in madaxda dawladda federaalka ka leexdan mabaadiidi lagu aasaasay dawladda federaalka ah dastuurka ku meel gaarka ah diidan wada tashi burburin iyo farangelin joogta ah ku sameeyaan dawladihii xubnaha ka ah dawladda federaalka ah diidan qaybsiga deeqaha caalamiga ah samaystaan shuruuc baarlamaan xeerarka dalka inaguna ay sidaas ku daawano waxaan ina saaran waajib Soomaaliyeed waxaan ina saaran waajib Puntlandnimo dawladda federaalka ah waa dawladeenii waa dawladdi aan naf iyo maal iyo maskax la soo garab istaagnay walina aan diyaar u nahay inaan la sii garab istaagno laakiin ma suuroobayso in madaxda dawladda federaalka say rabaan ka yeelan dalka iyagoo aan xurmeynayn xeerarka iyo shuruucda dalka anaguna aan marxaanti uga noqono waxa aan ka rabno madaxda dawladda federaalku ma aha wax sir ah mana aha wax gooni Puntland ugu eexanaya waxa aan rabnaa waa hoggaan xurmeynaya kuna shaqeynaya shuruucda dalka oo ugu horeeyo dastuurka ku meel gaarka hadii la baar maro shuruucda dalka ma suuroobayso in la gaaro midnimo iyo wadajir aan dhammaanteen doonayno madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayuu ka asaab shirkaasi wada tashiga dadka reer Puntland ee shalay ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland muddo bilaa ayaa qabanqaabadiisu ka socotay Puntland ballanka qabsoomid ee loo madlanaana waxay ahayd shalay oo bisha Maarso ay ahayd 15 waana uu furmay xilligaas haddaba maxaa ugu muhiimsan oo keenay baahida qabashada shirkan masala fili kara inuu xal iyo maara u hel u noqdo arrimaha taagan su'aalahaasi iyo kuwa kale waxaan weydiinay Cabdisalaam Maxamuud Jaamac Salwe oo taliyaha arrimaha siyaasadda iyo kuwa bulshada mahadsanid Cabdi Fitaax in shirka waxa keenay baahida keentay dadkuna ka wada dhalsan yihiin madaxweynaha sida uu sheegay waa in hoggaankii fila Soomaaliya ee lagu aaminay masiirka Soomaaliyeed iyo hanaanka geed socodka dib u dhiska Soomaaliyeed qaranimadii sidii dib loogu socon lahaa hay'adihii dawliga ah loo dhisi lahaa institutionskii loo diyaarin lahaa amnigii loo sugi lahaa in wadiiqadii lagu waday ay ka weecisay siyaasiyan iyo amni ahaan siyaasiyan ay ka weecisay oo haddii ahaan lahayd yacni qabyaatirkii dastuurka horumarintii hanaanka federalismka diyaarintii doorashooyinka dejintii shuruucda intaba ay si iyada u dan ah ay u maamushay kala saartay taladii iyo wadahadalkii umadda Soomaaliyeed dhex yilay tan labaadna inay siyaasadii amniga ay ka leexatay oo ciidankii qaranka u isticmaashay aalad ay ku xaqiijiso rabitaankeeda siyaasadeed iyo qorsheheeda siyaasadeed kala wicisay qaabkii loogu talagalay aan la dhismihiisa iyo kala wareegidda arrimaha amniga ciidamada AMISOM iyo sugidda amniga dalka iyo xoreynta dalka laga xoreynayo cadawga Al-Shabaab labadaas arrimood ayaa ugu weyn waxa keenay kadibna markii ay dowlad goboleedyada ee Puntland ugu horeysay ay ku fashilmeen inay ku qanciyaan dowladda in ay howlahaas wax ka qabato ay kaliftay in shirkan la isugu yeero waa taa Salwe arrimaha tabasho dabcan shirkan keenay ahmiyadda weynna u ahaay way guda balaaran yihiin marka la fiiriyo maalmaha uu soconayo shirkuna waa maalmo kooban xal ma noqon karaa shirkani mase isdabooli karaan maalmaha kooban ee socoshada shirka iyo baaxadda arrimaha keenay qabashadiisa waxa shiraya waa Puntland
oo ka shiray sawxii laga yeeli lahaa arrimahaas ayaga ah een xal kasto ka soo baxa wuxuu noqon karaa xal reer bintu la khuseeyay markan laakiin xalka wuxuu xal guud oo qaranimada u adeegaya noqonayaa bacda arrin qaran laga hadlayo marka een shirku ay ka soo baxaan qodobba ay ku jirto in ummada Soomaaliyeed iyo saamilayda kale ee dalka ay isku yimaadaan oo ay yacni tala ka yeeshaan wixii laga yeeli lahaa ama inay soo fariisiyaan goosha fariisiyaan madaxda filna Soomaaliya ama in ay barbar dhigaan wax runtii looga maarmi karo taasoo iyadan dhibaatadeeda leh waxaan rajaynayaa in ay tan hore ay noqon doonto oo ay dowladda ku qanci doonto ila Soomaaliya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inay kusoo celiso miiska wada hadalka shirkan marka la fiiriyo dad fara badan oo la oran kara labeyntii dadka Puntland baa ka qayb galay haday siyaasiyiin ahaan lahayd haday isma ahaan lahayd haday aqoonyahan ahaan lahayd iyo haday ururada kala duwan ee bulshada ay ahaan lahayd dabcan waxa laga filan karana waa wax weyn oo haday ahaan lahayd xal u helka arrimaha Soomaaliya haday ahaan lahayd tan gudaha ee Puntland maxay tahay talada aad uga qabtid waxaan qabaa in shirkan lagu koobo oo uusan faraha la gelin wax dhaafsiisan wixii la sheegay oo ah sidee laga yeelaa dowladda federaalka ah oo uusan ka gudbin mandate-ka 2021-ka ee hadda madaxda joogta dalka dalka waa dal wada leeyahay koox afar sano joogaysa loo deynmayo loogana tegmayo dalka oo weliba hadda sanad u haray iyo wax ka yar sidaas darteed waxaan qabaa shirka in aanan lagu dhex furin qadiyada kale oo muhiim ah oo reer Puntland u yaala sida hadda aan dadka qaarkood ka maqlayo turxaan bixin iyo dibba dalka lagu noqonayaa Puntland qadiyadeed iyo wixeedii aan la gelin waayo waxa hadda Puntland ka khariban oo aan la inkiri karin ma ahan wax hadda lagu dhexalin karo afar maalmood iyo saddex maalmood iyo wax la mid a waa wax u baahan fadhi intaan ka ballaaran Puntland iyadaa lagu dhisay 72 maalmood ma suurtagal maaha dartaan in lagu saxo khaladaadka Puntland ka jira xilliyo duruufo siyaasadeed dalka ka taagan yihiin marka ahamiyadda waxa weeye in xoogga la saaro qodobkii asaasiga ahaa sidii dowladda loogu soo celin lahaa miiska wada hadalka ama looga tashan lahaa oo wax kale oo looga gudbi karo 2021 doorashada soo socota lala iman lahaa tan kale ugu muhiimsanna waxay tahay in bacdama ay dhaqan ka dhigatay dowladda federaalka in ay faraha la gasho oo intaas farafariso fabriga ama mujtamaca reer Puntland hadday aan lahayd dhaqan hadday aan lahayd ciidan hadday aan lahayd dhalinyaro hadday aan lahayd culimo in la tuso in dadka reer Puntland ay mar walba sidii dhaqanku ahayd ay mandate-kooda dhinaca siyaasadda u dhiibteen villa Puntland oo hadda ciddii markaas xukunka haysa ay u daba joogaan wakiilna oga tahay geedi socodka loogu jiro dib u dhiska dalka Soomaaliyeed oo nuxurkiisu noqonayo in la raaco dastuurka oo ah dastuur federaal ah in la tuso oo shirkaas ka soo baxdo taageero buuxda siyaasiyiinta waxgaradka aqoonyanka dhaqanka culimada dhalinyarada reer Puntland in loo muujiyo in yacni shilimaad iyo laga soo diray xamar ay dowlado shisheeye dalaleh ay soo baxsheen ayaan Puntland iyo dadkeeduba ku bedelanin masiirkooda iyo wixii ay soo dhisanayeen 2020-ka sano in fariintaasna la diro waxaan rajaynayaa marka in shirka ay kasoo baxaan qodobo khuseeya wixii laga yeeli lahaa dowladda federaalka oo ku aadan keliya ilaa 2020-ka ummadda Soomaaliyeed iskugu yeero oo qodobadii loo hordhigo oo tala midaysan laga gaaro ee weliba beesha caalamka iyo in la diro fariintaas guud ee ah in dadka reer Puntland ay masiirkooda siyaasadeed wakiil uga tahay hoggaanka ay u doorteen ee fadhiga garoowe cabdisalaam maxamuud jaamac salwa ayuu kaasi hab barnaamijku waa saaki dunida dhegeystayaal wuxuu idinka imaanaya suudi hadal jiray cabud waaq gudda ku meel gaarka ee doorashada nidaamka xisaabta badan ee Puntland ayaa shalay shantii galabnimo waxa ay soo gabagabeeyeen diiwaangelintii ururada siyaasadda ee Puntland kadib markii u dhamaaday xilligii loogu talagalay ururadu inay isku diiwaangeliyaan oo ku ekeyd shantii galabnimo ee shalayto 17 codsi oo afurashada ururada siyaasadda ayaa haatan yaalla xafiiska gudiga ku meel gaarka ee doorashooyinka nidaamka xisaabta badan ee Puntland codsiyadaasi oo gudigu ay qoondeynayaan dhowaan in ay shaaciyaan habkooda isdiiwaangelin cidda buuxisa shuruudihii loo baahnaa iyo cidda aan buuxinba liban saalax maxamuud waa xoghayaha guddiga ku meel gaarka ee doorashada nidaamka xisaabta badan ee Puntland waxaana dal jir uga warramay xilli dhammaadka isdiiwaangelinta ururada siyaasadda
marka galabtay si rasmi ah diiwaangelintii ururada siyaasaddu ay u xirantay oo waqtigii aad jaangoosateen iyo sidii aad ugu talagashayn bay wax ku dhammaatay. Sidii aan ugu talagalay ku dhammaatay guddiga waxaa loo soo gudbiyey 17 codsi oo lagu dalbanayo urura siyaasadeed. 17 codsina waxay diyaar ku yihiin xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland ee caasimadda Garoowe ee hadda ku diyaarsan yihiin. Haddii alla idinku guddiga doorashooyinka Puntland fadhi ayuu ka yeelan doonaa gadaal ayuu u sheegi doonaa magacyada 17 codsi oo la siyaasadeed ee loo soo gudbiyey afkooda iyo calaamadahooda gaarka ah inuu yimaado jaalada. Xog haye, guddigiina kumeel gaarka ah ee doorashada nidaamka axsaabta badan ee Puntland muddada ay u qabteen in diiwaangelinta ururada siyaasadda lagu sameeyo oo dabcan ay tilmaantay inay muddo dhowr bilood ahayd, maxaad ku salayseen? Walaal maca waa maadsan tahay guddigu haddii guddigan cusub ee hadda shaqaynaya uu hogaaminayo mudane gudaha Saalax Barre, markay halkay yimaadeen waxa ugu hor shaqadii ugu horreysay ay qabteen waxay ahayd inay strategic plan ay degsadaan ama qorshe hawleed ay ku shaqaynayaan sanadahan soo. Qorshe hawleedkaas oo ahaa mid laga fikiray shaqo kasta iyo xilliga ku habboon oo ay daawan karto lagu dhammayn karo. Strategic plan-ka ayayna ku dhex jirtaa nidaamka diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddigu wuxuu dejinayo qorshihiisa ayuu arkay inay ku habboon tahay in muddada 3 bilood ay tahay muddada ku filan kula habboon in lagu diiwaangeliyo ururada siyaasadda Puntland. Marka adinka guddi ahaan ma ku qanacsantiin inaad hesheen tirooyinkii loo baahnaa codsiyada ururada siyaasadda? ama waxaan u sheegaynaa Puntland weeye waa guddi doorasho oo dastuuri ah oo dastuurka Puntland ku dhisan weeye oo ku shaqeeya dastuurka iyo qawaaniinta kale ee shaqeeya ee guddigan uu ku dhisan yahay. Jacaylkiisa iyo farxadiisa ma shaqeeya, laakiin qawaaniintu ku shaqeeya qawaaniinta ku shaqeeya oo ayuuna ku soconaya iyo qorshahooleedkiisa ama saaxiibka badan uu dhigsanay. Waatay, waxaad ii tilmaantay inaad qorshe ka yeelanaysaan habka shaacintooda iyo liiskooda magacyo waqtina aad dabcan umudaynaysaan oo u jirayo kulan la isugu imaanayo guddigeena kumeel gaarka ee doorashooyinka nidaamka xisaabta badan ee Puntland. Maxaa ka duwan in diiwaangelintu xirantay oo kale oo aad u ballaminaysaan shirarka kale? Walaal waa maadsan tahay, waxaan u ballaminaynaa anagu galabta waxaan u sheegay keliya in muddadii diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay xirantay oo keliya ayaan u sheegnay, laakiin guddigu wuxuu yeelan doonaa fadhi gaar ah. Waxaan u yeeri doonaa dhammaan media Puntland, waxaan si faahfaahsan oo in details ah u sharxi doonaa ururada siyaasadda, codsiyada ururada siyaasadda la soo xareeyay, magacyada ay leeyihiin, astaamahooda, calaamadahooda ayuu u sheegi doonaa. Hadda waxaa xirantay diiwaangelintii ururada siyaasadda, maxaa ku xigi doona oo qorshaha miiska idin saaran uu yahay talaabo qaad? Qorshaha guddigu wuxuu kusii socon doonaa strategic plan-ka uu degsaday ama qorshe hawleedkiisii uu degsaday buu kusii socon doonaa.
diwaangelinta ururada siyaasaddu waa activity ka mid a uu yiri howlaha waaweyna guddiga u yaalla marka guddigu waxa uu si habsamire ugu sii socon doonaa ardaala iyo qorshaha u dudan shaqooyinka ugu horeeya abdur mawduuc aan ka hadlaynay ururada siyaasadda ee horyaalla guddiga waxa weeye inuu fetting process sameeyo ama inuu hubiyo oo kala saarsaaro ururada siyaasadda ee haddeer codkiyada soo xaraystay ma mareen shuruudihii loogu talagalay sidii shuruuduhu ay u qornaayeen ma usoo buuxiyeen waxay samayn doonaa hubin hordhaca hubinta hordhaca ayay kusoo saari doonaan cidda hubinta hordhaca buuxisay kadibna guddigu hubintu weynaa gelayaa hubintuna ilaa iyo bishan bisha afraad shan iyo tobankeeda ugu dambeyn waxaa guddigu ka dabagelin doonaa tobanka bisha afraad haddii aan la idmo hubinta rasmiga ah ee ururada siyaasadda puntland ee buuxiyey shuruudihii ay ku noqon lahaayeen ururo rasmiga haddii aan la idmo aragti kala duwan baa laga qabaa hirgalka nidaam doorasho oo qof iyo cood ah oo puntland ka dhaca inkastoo in badan dadku ay tilmaamayaan in xilli hore guddigiina doorashadu ay howlgal sameeyeen natiijana la fili karo rajada aad qabtaan inta badan waxaad ku salaysaan inaad ku guulaysan kartaan hirgelinta maxaa caddayn u ah guddiga doorashooyinka puntland walaal wuxuu ku shaqaynayaa waa sidaan hore kugu sheegay qawaaniinta iyo dastuurka puntland buu ku shaqaynayaa dowladda haddeer jirta xukuumadda hadda jirta ee uu hogaamiyo ay hogaamiyaan mudane madaxweyne cabdullaahi sheekhdahidari iyo axmed cilmi cismaan wax ka go-an xukuumadda gobolkii kuwada inuu hirgalo nidaamka asxaabta badan ee puntland uu hirgalo ayaa ka go-an shacabweynaha puntland waxay u bisan yihiin inay u dhaqaaqaan nidaamka asxaabta badan ee xisbiyada badan ee puntland oo dadku ay u dareeraan doorasho hal qof iyo hal codo guddiguna shaqaalaa haddii alla idmo isagoo ku soconayo qorshihiisa ay waxaa ka go-an inuu ka dameeyo hirgelinta nidaamka waana maadsantahay liban saalax maxamuud xogeeyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashada nidaamka xisaabta badan ee puntland ayuu ka asixab wasaaradda caafimaadka ee soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay waddo qorshe lagu dhisayo guddiga adeega garsoorka ee soomaaliya guddigaasi oo muddo dheer aan isnayn ahna guddiga leh awoodda adeega garsoorka siiba siyaabaha ay ku yimaadaan bahda garsoorka amaba ay ku waayaan boosaskooda shaqo wasiirka cadaaladda ee soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa warfidyanada waxa u sheegay arrinkaasi dhisme ee guddiga adeega garsoorka ee soomaaliya waxaana warbixinta nooga diyaarshay cabdiraxmaan waberi wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ku howlan tahay sidii loo dhisi lahaa golaha adeega garsoorka dalka oo uu sheegay in muhiim u yahay heekalka dowladnimada hadalkani waxa uu ka sheegay wasiirka cadaaladda xukuumadda soomaaliya kadib markii muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya oo uu ku dheeraaday wasiirka waxyaabay u qabasoomay salaan kadib markii aan xafladan ka fakirayay in la qabto waxaa igu dhaliyey markaan arkay howlwadeennada wasaaradda shaqadii ay qabteen kuwa shaqaalaha rayidka ka tirsan iyo kuwa kalaba waxaan is yidhi waxaa loo baahan yahay inaad ku tirahdo waad mahadsantihiin waana dhaqan cusub oo aan rabo dalka inuu ka hirgalo qofka soomaaliga ah markuu dadaalo dalkiisa waxa u qabto karta muujiyo waxaa loo baahan yahay inaa la yidhaahdo waa mahadsantihiin xaflada qaybta ugu muhiimsan aan ugu tiragalnay qaybahaas kala duwan oo wasaaradda cadaaladda muujiyay kartada iyo dadaalka oo iskugu jiraan waaxyo kala duwan in maanta aan siiyo shahaado sharaf waxay taas u noqon doontaa dhiirigelin waxay qabteen waxa ka sii badan baa insha allahu qaban doonaan waxaan kale munaasabadan ayadana aan ugu mahad celinayaa bahda garsoorka shaqadii ay soo qabteen isbedeladii ay soo mareen iyo dadaalka hadda ay muujin doonaan oo hadda ay ku jiraan anigo weliba ilaahayna u barinaynaa aan ku dadaalayno in golihii adeega garsoorka oo ayagu aasaas u ahaa noo dhismo
لكن شقدي هذا أي سوقفتين مددي أن وزير كأها يسبدل ذي دعي وحالقة مرقات كعي حفلة دان إن يسبدل ذاس بلشيد سوماريات أي كفا إذي ستي إن يسبدل ذاس شقدي لوغة تركالي كيف كم دي هيرقشي أولي بالله باهن يهي يسبدل كلا إن لسميو سي لو هالو عدالة و أمد الصوماليات أي أوضة سمنتها وحان كلاه هل كان أقوم هاد علينا يا سراكيش إيو إذا ماذا أسلوبتا أقيب كأه بهاد عدالة مددي هاد أنجوغي وهاد كلوات سيدح سنة وسيدح سلطلينا يسكوب بدلين دذالكي أي موجيان iyo garab istaagi ay muujiyeen aad iyo aad ayagana ugu hambalyeynaya kooxu unkud si gaar ahaan baan ayadana ugu mahadcelinayaa ayagana waad aragteen fankoodii suugaantooda sida ay ummada Soomaaliyeed ay u dhiirigeliyaan markastaba sida cadaaladda ay u soo bandhigaan sidii أمد سوماليات عدالة دقوة عيقلين لهايين أيها نمهد علم بالعرم بانو علينا يا وحان لي هاي سيوذا دذال كين واليذن أغي هاي شقف يحان إن أدو هاي سان قرنك وحتى لما دا حير الالين تا وحير الالي كحيغان كنا لجوغ دذالي دي أي موجيان يو نظام كا electronic system ee filing-ka ay sameeyeen iyo u diyaar garowga si loo helo cadaalad hufan baahda cadaalada dhan ay ku dadaalayaan way ku mahadsan yihiin waxaan kale mahadcelinta igu la jiro aan hadu mahadcelinay aan ka tagay gudiga shaqaalaha rayidka oo qayb weyn ka qaatay runtii shaqaalaha dhirigelintooda ina xafiisyada yimaadaan shaqeeyaan ku dhiriyaan kormeer sameeyaan ee wasaaradda shaqada shaqaalaha ayagana shaqaalaha aad arrimahooda ugu mashquulsan ayagana mahadcelin bay mudan yihiin dowlad ahaan anagoo qaadanayna tilmaamaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan naga go'an in dalkan laga helo cadaalad sinnaan ku dhisan in laga heli kariyo dalka shuruucdii dalka oo xagga cadaaladana aan dib u eegis ku sameyno hay'ooyinka cadaaladana inaan ka shaqeyno marka mas'uuliyadaas la yiri maanta waa gudateen qayb yar oo ka mid ah la gutay wax badan إن شاء الله waxaan ku dadaalaa doona in intan joogno intan ka qaban karno aan ka qabano inta kalaana cid naga dambeeyso إن شاء الله inay qabato waxaan rajaynayaa kulligeena gool waxaan u rajaynayaa Soomaaliya gool inta badan dawladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inaysan u cadaalad falin bulshada Soomaaliyeed oo isku heysta dhulalka iyo sidoo kale dadka dambiyada kala duwan ugu xiran xabsiyada ku yaala gudaha Soomaaliya oo aan helin cadaaladii ay u baahnaayeen. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Warbaahintaasi Cabdiraxmaan Waabiri ayaa noo diyaarshay inaan soo jeedinay. Intii aad dhageysatay barnaamijyadeena hore, waxaanu idinku soo gudbinay wareysi aanu la yeelanay taliyaha ciidanka xasilinta Cabdwa Gaashaan la sare Axmed Maxamed Guled. Wareysigaasi waa aad maqashay qaybtiisa koowaad taliyuhu wuxuu uga hadlay amniga Cabdwaaq iyo deegaanada Hoosimaada wareysigaasi aan la yeelanay taliyaha ciidanka xasilinta Cabdwaaq gaashaan la sare Axmed Maxamed Guled qaybtiisa labaadna wuxuu uga hadlayaa arrimaha canshuuraha iyo la shaqeyntooda xagga bulshada talaabooyinkan oo qaadaysaan amaanka degmada lagu sugayo waxa ay sheegtay in talaabooyin badan ay idin hirgaleen shaqooyin ay jiraan waxa jira hadda bilaabid la xiriirta degmada canshuurteeda adunku rool ma ku leedahay ما شاء الله وكلمات وناكسن أنك واحد ويهي أورتا سيدادا ماشان قل مدوك
سیستم بدن و دب بدن یا دیل ایگوران یا اسقاقبسی بدن باکچری و حاوم بله اینه یا اسقاقبسی اینو کب حی و ما انتا سیستم لحقامین ایو و شروع جیسه ایو معامل کیسه ایو له و فریسته اینو کچرو ساد اکتهای با و لا دارتی مدحوین قرقر وحن رجعين يا أمريكا بلان سواسع الله أنكو انت قل مدو اي اسكو في دينا يسو الديلا يقولون يا قبالة دي يدقمون كده معناها وحيالها أنكو عن سيقة بانين بتريري بتريري وحاوهي وكسيمد تنبريري وحلي هذا وهي ايضا عقود تلقى اللي أمريكا يميلو البو سوى قادو اني كنسل كي سميسا دي كنسل كي سميينا وحن واكب حيان وحا سواهري عن شورا هذا اللقاضي عن شورا هذا اللقاضي أنا أقول يا شيخ دقن كان لكولاني وحن لكولاني هديلا يقولون يا بالكي مملكي وحن لكولاني جن عصتدي وحن لكولاني هو يوينكي وحن لكولاني هديلا يقولون يا لحد حافظات قدام يالكودي معناها مقالدو سيد أيضا كان دور أقوي ألان لهاي وحيالها الدولة حقيقة أن كإيمان عقب كده ما داو أصلا ما يسترني أي كعويان سيد دقم هذا أي هؤلاء يكفلون أيان أي أفريستان وحن كنري دقم هذا أي وهاشوا وحلا يلا هذا بلعدي للسعودية هدي لا يكون يا كابها دقالها سيد لو توسين لها الله بيو نضافة دي لو سعودية لها أنت صارن يعني وحن كنري كبر قاعديني وحيني في عن إن السيستم كعن سوريا ما ملكيني يدينك سوء شتان وأنا نجا أقبلين أيجي مامل كيبان كل شيء وأنا ولان هوساس أنا ديلا يقولون يا هاي وحي عاونا أو أي نعنا نجا عاون كران سيستم ك نبتقلي هذا يا أنجو كسوقينا لكن عن صورته دق ماذا إسكاله يا مامل كذا يا شعب كذا أيه إسكاله ما كنت أقول باهي بشر عربتان وعاد إن أدعى جرينتي نقطة سطان وده كان ما تقولش يقله دوران لهي تن إيه تن بعد دور كيني ده ذلك إنه لوجا باهي ها هذا وين هاللوجا باهي هي مقالة تن واللوجا واحد صامرتي واللوجا واحد صامرتي مقالة عن عوض ما داو مركب واحد عرنا لها سيد عضو الشقيين إنسان وهاي ده ابن عضو الشقيين إنسان وحن قرن لها واسين نظيفة واسي عاد اتشعيشين اقوء منتين نبت قليدة اي امانك وقدنين ايسان قفل بو ساقال ساعينو مهرديس وقتك الدوانو كو قاري كرو برح قرو جيسا كوار ايانا اصلي ديگان كرا انتا كليل كبحو دير كدعجيس تاسات دنين ايسان حدادنا ايضا دنين اينا حايدها امنو كمقفتين شقو وماذا عددينكو كنتين وانا كو امانينتين سيدا انا اغلسي دواتان بانا ان شاء الله هاي تليا عيدان كحاسلين تا عبد واق كاشان لسارة احمد محمد قوليد ايو كاسيها عادتان حمينتي ورقيسيد وحاقرين حسين عبد شمعال مدر اي انو دياشي انو نسو تشدني kusoo dhawaada dhageystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka saaka iyo dunida aalaaba waxa aynu ku soo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyay ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya aan ku hormaro wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa bariga Afrika wargeyska ayaa bogiisa hore ku daabacay Uhuru Kenyatta oo amar adag ka soo saaray caabuqa coronavirus iyo bukaanno hor leh oo laga helay dalkaasi Kenya madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xaqiijiyay in laba bukaan oo hor leh oo qaba caabuqa coronavirus laga helay dalkaasi kuwaas oo la aaminsan yahay inay la kulmeen haweenaydii ugu horreysay ee laga helay cudurkaas sida wargeyska uu qoray Kenyatta ayaa soo saaray amarka ah in Kenya aysan soo geli karin dadka ajaanibta ah 30 cisho ee soo socota amarkan ayaana saameyn ku yeelan doonin ajaanibta haysata deganaashaha waddanka Kenya iyo muwaadiniinta qurba joogta ah ee u dhashay waddankaasi Kenya inkastoo iyaga laftooda ay mari doonaan baaritaan caafimaad dhammaan dadka gudaha u galay waddanka Kenya 2 toddobaad ee la soo dhaafay ayaa loogu baaqay in si nafsi ah ay isku karantiilaan ayna tagaan isbitaalada si loo baaro madaxweynaha waddanka Kenya ayaa sidoo kale sheegay in aysan jiri doonin waxbarashada iskuulada hoose iyo kuwa sare ee gudaha waddankaasi Kenya
markana waa wargeyska Daily Mirror wargeyska ayaa bogiisa hor ku daabacay militariga Turkiga iyo Ruushka oo hawlgalo ka bilaabay gudaha waddanka Suuriya militariga Turkiga iyo kuwa Ruushka ayaa dhameystiray ciidankooda isku dhafka ah oo hawlgalo ka bilaabay goobaha muhiimka ah ee gobolka xadka ku yaala ee Idlib arintan ayaa lagu xaqiijiyay qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga heshiiskii lagu gaaray caasimadda Moscow ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ah sida wargeyska uu qoray in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka socda Turkiga iyo Ruushka labada dhinac ayaa ka shaqeyn doona xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka maleeshiyaadka hubaysan ee weli ku sugan gobolka waqooyi galbeed ee Suuriya ee Idlib dowladda Ruushka oo saaxiib dhow la ah labada waddan ayaa dagaal xoogan u gashay xabad joojin ka hirgashay gobolka Idlib kadib dagaal dhexmaray militariga Suuriya iyo kuwa Turkiga xubintii wargeysyadana dhageystayaal waa naga intaa habeenta wargeysyada xaqoran waxaynu diyaarshay inuu soo jeedinayo Xuseen Cabdi Jimcaale Madar ayada ayaana u dambeysay barnaamijkeena subaxnimada saaka iyo dunida tan iyo kulan dambe waa Cabdi Axmed Geedi oo idinka tagaya amaana Allah.